وحان مركلي جوجنا حرونتا صدمة أو نوي مادين ولا له هنا جينا سفيرك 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 كسعودة دولة جينا طبعا وحي هل كان وجود دنسيين لعجر يسوع هل مليون أو دولار والله وترجع لي أرمها إن فتحها إن لينا ضع أي سابتي تاسو رنتي إن كوبيح دانتو إن خياشين يجو صوادان أو لدون إن لجارسي دلكا إن وحن رنتي إن آدي آد وهم هاد علينا دوردة شينها يو شعب كذا إن قرب استاجة إن عن مرك كوباد عن هين een waxaan u maleynayaa dhowr mar ayaan soo hor istaagnay meediyada anagoo kala wareegayno een caawinaad iyo garab istaag ay umada Soomaaliyeed la garab istaageen een waxaan runtii muuqato inay damqasho weyn u hayaan umadeena dabcan een dawladda Shiinuhu waxyaabaha ay uga gidisan tahay dawladaha kale waxa waaye iyadu umada Soomaaliyeed toos ay u caawisaa lamid ma ahan qoloyinadan dhahayo intaas oo milyan ay ku bixinay laakiin meel ay ku baxsheen aanan aragnaa laakiin waxoodu waxay toos u taabtaan dadka waxay maalin la wadnigu wareejiyeen lacag ilaa 499,000 iyo 300 taas oo runtii wax ka tartay xaaladii aan u taagnayn waxa laga qaybiyay dadkii ay dhibaato ku dhacday ku soo qaxay magaalada Kismaayo ka yimiday dhulka shabaabka ay muddada 15 sano ay heesteen waan fatahaduna ay saameysay waxa in qaybti kale lagu qaybinaya oo maanta la jira magaalada Baar dheere oo iyaduna saasoo karantood ogtiin dhibaatooyinka ka dhacday iyo boondooyinka go'ay waxay markale ay na soo waceen shalay oo ay noo sheegeen inay haddana noo hayaan 1 milyan oo dollar waxay kale runtii ogtiin inay soo wadaan alaab gaarayso ilaa 2 milyan oo dollar waxaan markii raba ama hallo ekaado si dawladda walaalahan sheenaysay dabcan umada Soomaaliyeed u kaalmeynayso ama dabcan qoloyinadan markasta noo sheego markii sanadku dhamaaday inay balaayin ugu baxsheen laakiin ay iyaga kaliya ku naqatay ha u ekaadeen waa in kaga mahadcelinna thank you my brother to come to me here today we are very appreciative for your help This is not the first time, and I know this will not be the last. Thank you very much. This is huge, huge help to the people of Somalia and the people who have been affected by the flood. You are special because of you are helping directly to the people of Somalia, while the others were telling us they are helping, but we only knew. When the end of the year, they tell us we help you amount of that. So thank you very much. You are special and Somali people will know you. Thank you very much.